kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay amarka ay dalka kaga saarayso ganacsatada ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bokool ee ku sugan gudaha magaalada Ceeri Gaabo, ayaa ganacsatadu waxay albaabada isugu laabeen dhammaanba ganacsiyada ay ku lahaayeen magaaladaasi, iyadoo muddadii loo qabtay inay dalka kaga baxaan ay ka harsantay muddo 14 maalmood ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, gaashaane dhexe Siciid Ciiga Maxamed, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan dib looga laaban doonin amarka ganacsatada lagaga saarayo Soomaaliland ee xukuumaddu soo saartay, wuxuuna intaasi raaciyay in ciddii amarka qaadan weyda laga tarxiidi doono dalka. Waxaana uu yidhi, waa la saaraya, cid beer u sheegi kartaana ma jirto, waa amar dowladeed. Waxa gobolka degan dad badan halkan la shalay, waxa la yidhi waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmay shalay ku shanahayd kooda kooda laanta ka bishabto. Sida xeerkan qawaanada waxna ahayn ciidanka socdaalka jabhada Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka xeerkaas waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas soo qabsay xeerkaas wuxuu soo baxay 1991 xeerkaas wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhaqan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Anagu dadka waxaan u aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo ku furta Soomaaliya ka yimid. Anagu waxaan Soomaaliland wax naga dhexaya magaca ma jira. Hore anagu waxaan u diiwaangelinay dadkan waarakaan sawiradoodii waa kuwa sawiradoodii waarakaan inaanay dalka u dhaataa saacadeen saddex in la wala kala soore Soomaaliland iyo Soomaaliland baa dadka loos kala saaray. Waxaas waa biisaskoodi iyaguna way ogyihiin kuwa wax naga qaldan male waa kuwa sawiradoodi waa dhammaan waa dhammaan sawiradoodi liiskoodina waa kaa dushka ka qoray mid walba galle walba dushka ka qoray anaga wax naga diyaar xarunta warka ugu yaalla briifka ugu yaalla waa naga diyaar anaga wax naga daadsan haddaan socdaan lahaa total saacadan ku kaga jira magacii qofka iyo sawirkiisii inta waxaa waqtiga loo qabtay 2022 bishada hooy anagu wax naga dhukay la bis saacada ay dhamaato tan waxaan ugu tagay hadda gudahooda laakiin shimada ku joogay ee shacabku joogay amniga dalka dawladdu amar bay bixisay amar kala qaaday Shafiic Shaaciye Bulsho TV.